you never get bored with Comet Eye Films. بالشعر يقولوا بالخير ويا روسو البرقور كوه شيسا بلانتي كدبايسي وبالشعر يقولوا بالخير ويا روسو البرقور كوه شيسا بلانتي كدبايسي Matana bobby, ubah weya la berry, jaal weya bislaadi, bihin dona alemo. Wa matana bobby, ubah weya la berry, jaal weya bislaadi, bihin dona alemo. Assassin kalagisa ila unka badbadi u bahbar yosan allahina kafero Assassin kalagisa ila unka badbadi u bahbar yosan allahina kafero Ali Ahmed Abdullah, el tema del mismo.
الله وحنا نقول دورنا خلطون عثمان محمد ونقول إنه دكتور عيسى حسين عمر صار كثرنا قطع خلينا والسلام على أشرف المرسلين وإلى بعض عيادة صلوات التسليم على من بعد بكورين جمعينا أنجز بيبي والسلام يا صلاة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد هوشي ماشي نريد كما دل متكلم قمر كالتون عثمان محمود أبو إنسان إنسان حسن قمر وابن الدسي نفريق من بوه الدسي الله خيرا. آمين.
بينكما بالخير. أنا واحد نقول ما ضي أي تيومي متنين أي نسبوني من أي تاشر على إما كواح يرفض دونا باب كفتة كأي يرفض دونا وحن كسر دوين يا عقل عبد الرساب الرساب من كسر دوين دونا أو كل من سكنا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما أستطيع معي لكن وأنا دعيني يا وأنا الله خليني مرقى رجسين يا قلتون لبدا بمرقى روحاً دعيني دعادي رسولك يا بارك الله لك وبارك عليك وجماعة بينكما بالخير وفي الخير. مرقى لبدا رجسوا عليها إن أنت عاصي، وحلاك أقول بهاي واحد حق تاب كيلاي كقول هذا إنا نبرسو، إنا تقول إنا جيسو، إنا تركيا حقيسو، سو ما رد واحد تراها، حق واسدة، نوا فوز الحد، نوا قبيلة الحد، نوا قرن الحد، هذيك واحد دوري، إنا نقطع قرن الحد، وقيس دي قبيلك، لا بد ما تعرفتو، أنت عاصي. واحد جينا واجب كينا تاع وحاسين دونا سلطان كي يدي رجل نفسه جيدا وحاين وحكلون ود عيني دعاء إلى أنك إلى يوم كبرية منو كي يرو دل منو دل خلاصية رجل يدوم طلع إلى يوم كبرية بيدنا إن معاينة تسيو آخرنا تشنا تسيو إلى وقت كبري يكون فردو نستار ثمو يكون من كود ستار ينكيين إلى وقت كبري يكون يبدد كوه البيمان كوه لوه البيين ينكيين إلى وقت كبري لبدو دا لبدا خيرا أي كسو كلا تشيدا قار بدلو كلا يكلا كوسو أنا وإنا كان لغنا ألا إنا تيو نايسنا بغير كودي حبلا ينوغة دونا إنا تنا لغنا إنا تيو نايسني بل إنما إيو حبلو آنك دونا oo halkaas xid wanaagsan oo furmayn Ilaahay ka yeelo ayaa Ilaahay uga bariyayaa dadkan odayga ah ee inta kursiga la wadaxro oo aan isaga laftiisa waan ugu soo toobay insha Allah halkaa xumaanba ka filmayo. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Soo dhawayn yaa soo kala kirimid inaan qoonaan Ilaahay baaruud wali tafadhal mashkuur. Marka hore xafladda la soo agaasimay iyo madasha quruxda badan leh iyo dadka ka soo qayb galay waa u mahadcelinaynaa. Marka labaad fictoorka inanta naga guursaday Victor Ciise iyo Turkey intana waa u mahadcelinaynaa. Marka saddexaad Kaltuun iyo Victorka Ciise insha Allahu waxaan ka rajeynaynaa kuwa isku raaga ee isku reeya ee ubad kheyr kuga kalayaa. Annagu da toddobaadkanba markii la yidhi inanta waa la idinka soo doonayaa koorasyada yarana gaagaaban aynu qaadanaynay haddaanu dhinaca nahay qolada Ciise Muuse ayna inantu ka soo jeedo iyo qolada Habir Yoomis ee inanta dhashay wuxuu baan ku koobnay Bilaal iyo Gobdoor laakiin runtu waa xidha kala weyn waxida ka war dhan meesha maadaama ay xidha ka war dhan tahay ee ishaan ku koftay Sultaan iyo Babar looma kala waxaanu shaahidin yar baa la hadli doontaa hadifkiisa la iyo kuba Gobdoor inta ka sheekeen doontaa ana way iskaran doontaa arrintu way ka weynaatay. Marka hore oday aagina u adeera inankana u adeero caweys laydaa ayaa xajkii ii muud muudo waxa la islaamaba ihahda islaa kala dhamuud hor anaku boqoraan lahaa jirree muud muud baa ogaada anaku markaa tada ciidagala naga guursanayo ee waxaan qaabo barsooda qadaraa boqoraan lahaa diinkiisa la islaamaysaa si wanaagsan oo naamal u salaamo isu hagaajiya sidii baan isku soo hagaajinno muudkii caweysu baa naga maqanay dee muud baan dhalay مود بارد الله مرسطحات كا وحن كم هتعيني يا دي عبدالكن أنا وامركي لبعضا لما تهدالكن
hudheelka dad kale waa u baarinaynaa waa soo dhaweynaynaa dee hudheelada magaalada lagu dhagaadadu ka mid yahay laakiin waxaa yaro jira de markaa aad hablaada kale guursanayo askarta qoryaha ka soo reeba ilaa kolba askar baa ku qorsito hudheelada qoryaha waa laga reebaa kobadi qorti gurba iskaasi ku taariya oo la soo qaatanaa intaas dhowrani ku yaro tarta mar saddexaadka waxaa joogtaa xafladan sida loo soo agaasiyay caaqilku jiif caaqilku baryaabadeena idiu ka hadlay waxaa isla waxoogaa iyada buu ka hadli doonaa wuxuu oran doonaa shaydaanka ka soo qaada iyo waxbuu dayda oran doona lama oran uu dixdayo jiif caaqil waxaa kudanu ka jiray safkeeda laakiin inuu dhinaa shaydaanka ka soo qaada bay ahayd inakaa isku dheema oo isnakaa isku dal waxaa ayuu nagu dhahdaan eegeyn laakiin jiif caaqilku wuu ka baxaan umalaynayaa shirkii gaxnibaaxa ba ku ekeen arrintiisa waxaa ku soo gabagabaynayaa sultaan maxamuud sultaan axmed sheekh oo isha xarumayso khasab baan ku soo kaxay waxaan waa salaadii baa meesha marsa soo kaxay sultaanka kaana waxaan u sanay intaanu sultaan doondoonayna mar baaba la siinay haddii aadi lacala masaaram laaqo oo lacala masqaar aadina maanta ma joogo mar hadduu aadi maqan yahay dawa ka faa'iideysanayaa fursada ilaahay waxaan ka rajaynayaa reerkan oon ugu nabnay reerkii isku raaga ee isku reeya ee ubad reer qaba kaeha askarigaankaaska duulaya waa kale wuxuu baan xasuusanayaa berigii hore xasuustuun baan ina xasuusanay markaaka isnoo taagan oomarnamankaa xildiimaani heshiinbamaa insha allahu laanteeda ka dhigo intaasaan ku soo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi wabarakaatuhu aada u mahadsan yahay cabdillaahi faaruuq waxaan ku soo dhaweynayaa oo kelma siin doona isagana garaad axmed maxamuud oo kelmadiina odhan doona dhammaan dadweynaha sharafta leh isudiina xafladan caruuska reerkanan ay leelayno dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa kaloo la sii yeelaa meesha ma jirta maanta wala duca iyo hambalyo marka hore waxaanu hambalyeelaynaa arooska caruuska iyo caruusada waxaan leenahay hambalyo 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 danu hambalyeelayna marnabaad kaoo ducaynayna waxaanu leenahay kuwii isku reeya isku reega allaha ka yeela ubad kheerkaba kuwii ilaahay kala siiya allaha ka yeela kuwii ummadda xayiliya allaha ka yeela cabdirasaaq waan waxbaba hambalyninoo ducaday dambeeyey ducada cabdirasaaq iyo kuwaa ka dambeeyaba allaha waa rabbaa innagana ilaahay khayr ee naga siiyo dee wax kala loo sii wada wadaa ma jire intaasaan kusoo goobayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waana maadsanti dhammaan calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay garaadku intaanan u gudbin agaasimayaasha iyo qolada kale dowladda waxaan ku codnayaa caaqil cabdisaaq oo ili kelmadaan soo ina kocday horta magaciisa horta waxaan islahaa mid horta mid meesha ku jiray muhiim mowda laakiin arooska ka daabaansan laakiin haddaad adigu dee weydi waa la odaya waxa ii muuqday haddaynu nahay ciidagalay iyo ciise muuse horta sidaa qabiil ahaan waa u simanahay oo awalo waa laba qaybood garxadsina waa laba qaybood labada qaybood labadeena qaybood oo kale innaga labadeena midka waxbaa ku waajiba annaga waxbaa nagu waajiba idinkana waxbaa idinku waajiba innaga waxaa nagu waajiba ninkaa odaygaa meeshaa lagu sheegayo inaanu doono oonu keenno oonu waddanka bisinka u qabanno idinkana waxaa idinku waajiba waxaan ahaa reerkeenan ku hayadaya idinkuba inaad dhulka dhigtaan annagu kaayaga waan ka soo baxaynaa ma ka soo baxaysaa aan maanta wax kala qaadanay waayo arrintu jeegaantiiyo wixii magabay dhaafisantayba laba loo walaalaahoo dee kale sad dursaday oo uu leeyay war waxaan iyo u qaada dheer tahay soo dhig ayaa meesha taala annagu waajibka waa ka soo baxayna haddaa idinku dee nagaga horeysaan oo titraha oo wixii naga dhexeeyay ku ku yaala annaguna waxaanu ballan qaadanayna inaanu ka soo baxno cabdilaahow
arinta wixii kala hortaag noo dambeeyaan madaxnimada mar inna loo imaamado waanu doonaynaayo idinka ciise muuse haddaanu garxajisnayn abaar badan baan idin tuleen bala hoos ku baahdan ula ka noqotay ilaa lixdankii dowladnimada markaa soo gasheen annagayd soo gelinay kaamaro dhiib ka taagay in cigaal ciddii ugu badnayd taagan jirta inay garxas tahay horta abaalkii goora soo celisaan ma waan idin kuleen laakiin maanta taa ma hadal haynee tanaa ka soo kelisaa marka waxaan cabdilaahow kuleeyay mar hadday kaftankii meeshaad soo dhigtay waddankuna siyaasiyiin noogu hagaagaya annaguna khaladka iyaga ugu noo muuqdaa waa arkaynaa kiinana allah idin tuso assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wuxuu ku ekaanayaa uu bannaanaya hambalyo iyo bogaadi aynu caruuska iyo caruushada u dareyno waxaan kelmad siinayaa gudoomiye ku-xigeenka guddida madagale cusmaan baani walifadal mashhuur caalamiyiin salallahu cala sayidina maxamed marka hore ilaahay baa mahad leh marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xubinta qiimaha leh darajo kasta ay leedahay waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa ka bacdi runtii marka hore waxaynu hambalyeynaynaa oo aan aada iyo aada u bogaadinaynaa arrinta dabeesha aan u nimid ee ah caruuska iyo caruusadda oo aan ku hambalyeynayno hambalyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah baraka allahu laka wabaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr maanta xaq bay u leeyihin iyagu inay farxaan waayo waa marxalad noloshu lasoo maro oo la gaadho marka inaguna inaynu ku hambalyeyno iyaguna ay farxaan oo marxaladaa cusub iyo waqtigaa ay gaadheen ay ku farxaan oo waxay xaq u leeyihiin waynu u baaragaynaa waynu la farxaynaa aada iyo aada baynu u bogaadinaynaa waxaan leenahay kuwii isku liibaana ee barakooba allah idinka dhigo innagana runtii dee waxaa un waajibkeenu weeyaan inaynu niyeyno inaynu ka soo qayb galnay xafladda qiimaha leh waxyaabaha la isugu yimaadana sidii sheekhu inoo sheegay oo waxyaabaha ugu qiimaha leh waxaa xafladaha la isugu yimaado haddii la niyeeyo ajar baynu helaynaa maxaanku idhaahdaayey waa dacwada in laysugu yimaadana waa waajib taasna qalbiga aynu wada gashanno mar labaad iyo mar saddexaadba heerka waynu baarigaynaa waanaynu ducaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan kelmad siin doonaa isagana sultaan maxamuud axmed sheekh oo isaguna waanayn odhan doona bismillaahi raxmaani raxiim aaaaisuyii marka hore waxuu leeyahay dhibaatankeenna aynu halkan isugu dimay ilaahay jawaabkeeda aynu siin aynu guri dee islaamaynay ila halkaa ku yaliyanaynay aan ulay horta mid waa yaro horeysiinayaayo aan kaftan la ahayn had iyo jeer miraahdaba ciidangali way naga badsan haddaa horta nooga badsantaa ma xagga habla dunku baa noo yeedho ilaaho idin naga doonayay xagga iyaga aad bay ugu yartay dib rabtaaka waan wuxuu baan yeeli doonaa haddaa riyinaa aan arrinkii halkan lagaga kafta mae wuxuu ahaa jeegan berigo ruuxunaa la odhan jiray haddaad maqasho yaa habara waraysacad muusaa buraan haddaad maqasho garxaji zayna abaryoosbaa buraan taanaasaan kaga baxay inankiyeelunta waa u ducaynaya waa u ducaynaya inankiyeelunta ya waxaan ugu ducaynayaa ilaahay ma iska isku reeya ee isku raaga ee isku raacsa allahan ka yeera mawadiya kuwa ilahay maxdada ka beero allahan ka yeera duriyada dayiba kuwa ilaahay usiiya allahan ka yeera innagana ilaahay sidoo kale gidigeenna ka yeera wixii buka allahaashaa wixii badqabana ilahay taaba uga yeera wixii dhintaa allahu innagana ilaahay insha allahu inaga dabad naxariisto aan waxaan kusoo gebagabaynayaa tii nebiga baaraka allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynaka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum inankan iyo inintan isguursaday waalidkooda kuwaad meesha fadhiya waa ducada ugu weyn anigaa horta waan u ducaynayaa si fiican baan u baha ducada loo maray oo dhan allah ilaahayna waxa ka weyayaa waxa soomaalida umaamaha jirtay caruurta waxaa loogu ducaya sadaaabta adduunkana waxaa looga ducayayaa tolka inanka abtigeed baan ahay
waxaan ku soo gabagabaynaynaa kelmadda agaasimaha golayaasha reerka golayaasha ayaan ku soo dhawaynayaa maxamed xuseen qabeeye oo isaguna kelmaddii xukuumaddayna odhan doona ku soo dhawo agaasime alxamdulilah sanaw lilah salaatu wasalaamu calaa rasuulilah salaadiinta boqorada iyo cuqaashiiyo dadka martida madasa jooga kulligii waxaan ku salaamaya asalaamu alah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadnaqii runtii amaanta iyo bogaadinta iyo ducadiina waxaan la qaba odayaashii halkan ka hadlay waxaan isleeyahay qolada ciidan gale marka ay maqlaan ciise muuse wax idinka doonaya ama inan doonaya ama iyaga inan laga doonaya horta qolada ciise muuse cabdillaahi baaruud kama timaada way soo kaxaysataa sababta mooji qolada ciidan gale waxaan odhan laha idinkuna aabi ha ka imanina aabi fujaale ha ka imanina oo waxbay saarta ismaaciil bay ahayd ismaaciil cabdixasan inuu dee aabi soo kaxeeyaabay ahayd intaa taasaan ku dhaafayaa kolay dee guurku waxaynu ka warqabnaa inuu yahay wax dee diinteenu na jidaysay dhaqankeenna suubanna ka mid ah marka inaynu waxa weeye markaynu halkan la isugu yimaado aad loo wada hadlo laga magaladasaa sheekaysto waa wax fiican in la kala guursado oo waxa weeye saarka markaanu maqalay doctor ciise wuxuu ka guursanayaa ciise muuse ayaanu aad waxa weeye xaggan dee dad fara badan ay u yimaadeen markay xaafaddu isku lug noqoto mushkiladeeda ay leedahay markaa qolada ciise muuse waa lagu yara xamanaya beryahan inay waxa weeye in axmed sheekh iyo cabdillaahi baaruud inaysan siiyaan hablahahe waxaa loo baahan yahay inay sidaa iyagoo sheegeen ay hore u soo socdaan aad iyo aad baan u bogaadinayaa dalkeenan maanta somaliland waxaynu rabnaa waa dalka aynu inagu leenahay oo qof kastoo inaga inaga mid meel kale u maanta haystaa ma jirto waxaynu u baahanay inaynu mashaakilka iyo wixii yimaada si waxa weeye waaqaca oo dhaba oo caqligala looga wada hadlo oo tunaano leh oo waxa weeye cid waliba ay xilkeeda ka soo baxayso cidda xilka haysa waa inay wixii waxa weeye la tirsanayo dhibaato iyo tabashaya jirtaa waa inay ka garowdo oo miiska soo dhigto waxa weeye laga wada hadlo dadka waxa weeye ka agdhoweed odayaashiiyo stakeholderka dalkuna inay kala gabadaan maaha waa in runta la sheego haddaynu runta isu sheegi weyno waxa weeye waxaynu maanta haysana meel kale oo ka xun buu waxa weeye tegayaa hadday tahay odayaasha in axmed sheekh waxa weeye maanta suldaanka ugu weyne hawarowal ee waxa weeye maanta ugu xooga weyne xogogaalkae dalka marxalad kastoo loo soo maray ka warqabo weeye hadday tahay tii in cigaal ku dhismaya hadday tahay tii somaliland lagu dhisay dee dhinacan kalena in askar waa madaxweynaha maanta jooga abtigi marka waxaynu u baahannahay in waxa weeye labadaba iyadoo laga wada hadlayo oo qof waliba uu xilkiisa ogyahay laga wada hadlo oo runta la sheego oo ciddii waxa weeye tabashada iyo dhibaatada jirtana la taabto dalkana loo tiro oo hadday tahay kursiga iyo tartanka iyo waxa markaa meesha yaalla oo waxa weeye la jeclaa inaga wada muuqata ayaa aad iyo aad aan odayaasha ugu boorin lahaa somaliland waxa weeye waxay ku dhisantay dee tanaasul iyo isu iyo dee isla fadhiis iyo wada sheekeysi iyo halkaa maanta aan isugu nimaadnee kumay dhismin dee laysu joojin maayo marka waxaan leeyahay qolada wax tirsanaysay fogaatayna ha laga daba tago qolada xilka haysana xilka dee ha lagu ixtiraamo oo madaxweynahani madaxweynahoonu la xeeday waxa weeye cigaal abtiyaashii si fiican bay ula shaqayn jireen marka abtiyaashan waxaa iyagana runtii kocsan cismaan baane iyo cabdirasaaq askari iyo boqoraabi iyaguna inay labada dhanba dhismaha dalkana ka qayb qaataan abtinimadana eegaan xilka dambana ay ka shaqeeyaan jeegaan dambana socon mayso iyo waxa weeye inay kolbada cinistiraado kursiga isku wareejiyeen taa halkeeda laga wada hadli doono aad loo mahadsantiin aruuskana waynu u ducaynayna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saas maa qodobkaa